مشروعان هرتا وحا ديلا انسيحيي او وسيحيي بنغي ادونكو انسيحيي سند كي هراء لباكولي يلاباتن كي ايو انسيحيي او مركي دين عفسكي لبلاباي هوشيسي اي انتي او هرسي لي نغا عفيي او بلي يعني صدح بغولو مليون كورو لويد لي نغا عفيي انتا كلين ليري صدح لسنين سوص عطايا لدي كعفين دونا هداد هولا بدن قبطان او فقر يرين تا ayaa la bilaabay in iyaguna mashruuciyadan la bilaabo horumarinta marka mashruuciyadan waa mashruuciyada loogu talagalay inay yareeyaan faqriga oo bangiga adduunka qayb ahaan gaar ahaan qaybtiisa international development agency ay ilaadaan ama hay'adda caalamiga ah ee horumarinta waxa ay inta badan xoog saartaa faqriga ayay xoog saartaa loo yareeyo Soomaaliyana waxa lagu tirinaya wadamada oo faqrigu aad ugu badan yahay ayaa lagu tiriyaa de lix wada wadan ee ugu faqrisan afrikaadan ayaa lagu daraa oo wad oo waxay inaga liita uun koonfurta suudaan burundi madagascar magare central africa tan ay dhahanay ama jamhuuriyadda bartamaha afrika iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ma naga hoyso markaa sidaa dirtay xooga ayaa la saaraya somalia barnaamijka waxay sameeyeen assessment-ka waxa ay yiraahdaan ama eegida qiimeynta waxay sameeyeen 2019-kii ayay dhameeyeen 2017-kii 2018-kii Saudi marka go'aan waxa lagu gaaray bay ahayd in ay u baahan tahay Soomaaliya in wax weynay wax weyn laga qabto dhinaca ma garanaysaa nalka isku xiridda nalalka iyo tamarta oo la leeyahay waxa kamid tahay shanta calaamo ee faqriga lagu garto oo ay ka tahay tamarta koow ka tahay laba ay ka mid yihiin dakhliga uu yahay waxbarashada caafimaadka iyo biyaha shanta marka shanti calaamada ugu yaraan laba ka mid ay leeyihiin baaliga dadka Soomaaliyeed sida dirtay way la caawiyaa marka waxay soo jeediyeen in lacag badan lagu caawiyo lacagtiiba marka qayb ka mid ah ay tahay tani way lacagtan marka madaynba mise waa deeq lagu talagalay Soomaaliya may lacagtu deyn ma aha waa deeq wey grant bay isticmaalaan afka ingiriisiga oo macnaheedu inay tahay deeq waana wadanka oo dhan koonfur iyo waqooyiba waa wadanka oo dhan weeyaan way marka xaddiga lacagta oo dhan 150 milyan oo dollar maxay ka qaban kartaa inay leedahay dhibaatooyinka dhinaca tamarta ee ka jirta Soomaaliya su'aalahaadu sareysa weey wax badan hadda kama qaban karto laakiin qiimeyntu waxay ahayd oo markii hore barnaamijka ay sii daayeen World Bank ay sameeyeen baaritaankii hore wuxuu ahaa in 20 sano soo socda haddii si joogto ah loo caawiyo Soomaaliya oo dadka 100% la yiraahdo waa inuu nalku gaaraa oo ay isticmaalaan nal halka hadda ay ka isticmaalayaan dhuxul iyo geed la gooyo ay ka isticmaalayaan intooda badan haddii la yiraahdo nal hal la gaarsiiyo waxa ku baxaysa baa la yiri 3 bilyan oo dollar marka tani waxay ka tahay 20 sano ay sheegeen sanad kamida ayay ka tahay tani laakiin Cabdullaahiyo wadanka laftigiisa hadda ma yareysto oo 50 hay'adood ayaa jira oo Soomaaliya oo nalka ma garanaysa siya tamarta kamida wadanka oo ma garanaysa isticmaala laakiin de naftu ayay isticmaalaan naftuna hawadiina oo xun tahay siyaalo badan oo xun tahay naftadaas isticmaalaan way nasiib darro waana kuwa ugu qaalisan hadda Afrika ugu qaalisan oo Suudaan taa agteena waxaan ka qaalisanahay 100 jeer ayay ka qaalisanahay ma garanaysa marka waa qaali professor waxaan ognahay in adeega korontada ee dalka hadda ay bixiyaan shirkado gaar loo leeyahay lacagtan hadda loo qoondeeyay in dib loogu soo nooleeyo adeegii korontada Soomaaliya ma waxaa lagu maalgelinayaa shirkado dawli ah mise shirkadaha jira ee gaarka loo leeyahay ayaa lagu caawinayaa Maasha Allah waa su'aal aad u sareysa maya waa laga yaabaa in ay waxa lagu qabanayo wax ay wax ka soo gaaraan waa laga yaabaa shirkadaha laakiin ujeedada ugu weyn ee hadda ay doonayaan bangiga inuu sameeyo waxa weeye laba arrimood koow horta hadda wuxuu ku bilaabayaa in 20 iyo 205
حرمود او عافماد اين لقليو ايو صدح بقول يسديتن سكول ان لقليو نلقى امريكا لقلينا يا قاروحو كي منكرا هاي اديه اللفتوغا ايو كي منكرا مقنا سمينيي لكن انت بضان وحو كتل الجراء بانقو ان لسمييو وح لغا سمييو دبي عادي عادي قاعد ومعنه اه ان لاستعمال قراحة دي وانو قراح اهد فربضان بان لين هاي او هدي اللي رادو وحين رينيوبل انرجيغ لرادو مدكال السوع سبوريسين كرو ايانا هودين وحيالينين بي ادين وحيالينين حالو فنتي مقرانيسا قيد كينا يرينيسا ayaal isticmaal ayaa bilaabay talabaad waxa ka loo isticmaalayaa bilaabay hadii la dabaysha oo iyaduna aad noogu badan oo labada imi kale in la isticmaalay tahay waxa kale doonayaan meelaha baadiyaha in arinta u sii badiyaan oo magaaladooyinka waxa la yiraahdaa 60% ba hadda nal hela laakiin baadiyaha 12% kaliya ayaa nal hela dadka macnihi marka halka waxa doonayaa inay sameeyaan meelo yar yar oo isku filan oo laga sameeyay aan qoraxda nalkii laga sameeyay oo tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha xataa dadka reer guuraaga wuxu tar karana waa la doonayaa la sameeyo way marka aan eegno dhinaca wax soo saarka warshadaha dalka aad buu yar yahay professor sidaad la socoto badeecadaha badankoodna Soomaalidu dibadda ayay ka soo dhoofsadaa miyaana yahayn ayaad leedahay in maalgelin xoog leh lagu sameeyo dhinaca tamarta si kor loogu soo qaado nidaamkii warshadaynta loona xoojiyo wax soo saarka dalka absolutely absolutely runta weeyaan sidaas ay noqonaysaa sida ay doonayaan haddii la in la bilaabana waa taas oo de ogow oo waa la isku dayanay oo haddii iminka ay 150 milyan si fiican loo isticmaalo oo nasiib darro 150 milyan waxa iman doonta in dad laga shaqaalay waxay ma doonteen ma garanaysaa in aqal kirado laga bixiyo waxyaalo badan oo overhead ay yiraahdaan ama dul saara ayaa iman doono oo magaras dul socda ay iman doono oo wax yareynaya hadii laakiin 150 ka si fiican loo isticmaalo oo mid waa mashruucyada qaar ku waba la isticmaalo gaar ahaan dhinaca Soomaaliland waxaan arkayay mashruuc ilaa 6 milyan ah oo hadda dhawaaba oo magaras halka laga soo sameeyay meelo kalena waa laga sameeyayagana oo waxaan waani ku sheegay wadanka oo dhan ma isku xiran weeyay waxaana laga rabaa inay fuliso wasaaradda dhinacan federaalka Soomaaliya wasaaradda biyaha iyo magaraysa tamarta dhinaca Soomaaliland wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa laga rabaa iyo labada wasaaradood ee wasaaradda maaliyadda ayaa iyagana magaraysa oo inkastoo de ay dawladda Soomaaliya soo hesho wax oran soo hesho grantiga haddana qaybta Soomaaliyana waa Soomaaliland waa la siyaa waxa la daa idinkuna qabta marka way la isku dayan doonaa warshadahana waa lagu sameyn baan filaynaa hadii la haydaahdo waxaan leenahay chaanis ugu badan biyahana waa laga sameeyaa hada ogow badana waa laga sameeyaa korontada waa laga sameeyaa oo laga sameyn kara hadii la haydaahdo marka waxyaalo badan baa furmaya hadii mashruucan bilaabmo waana sanadkan ilaa 2022 bisha June dhamaadkeeda waa in hawlahan intooda badan lagu qabtaa lagama yaabo in lagu qabto laakiin dib u soo dhici laakiin sanad ka dambeeyna hadii la raado isagana waa lagu sii wadi karaa hadii sanadkan laga faa'iideysto si fiican loo qabto hawshaas way marka aad eegto in wali dalku uu korontadii ka dhalinayo matooro nafta ama shidaal loo adeegsaday aan dareemi karto culayska dhaqaale ee ka iman kara iyo saameynta ay ku yeelan karto dadka u baahan miyaan oran karnaa waxa loo baahan yahay professore xal kale oo degdeg ah oo lagu dhaliyo tamar nadiif ah raqiis ah isla markaana gaari karta Soomaalida oo dhan warta hadda sidaa Sheikh Cabdullaahi waxa uu bangiga adduunku inagu caawinayaa doonayaa inuu sameeyo waa arrinta aad sheegayso oo ah tamar nadiif ah oo gaar ahaan qoraxda ah in la sameeyo laakiin hadda waxa la yar og yahay oo adduunku dhan hadda uu isku dayayaa in qoraxda iyo dabayshaba uu ka sameeyo uu ka sameeyo magaranaysaa ayna nalka ma aha stable ma degana marka inaga kulli iyo kulli waxa qasab noqonaysa inaga petrol baa la helayaa badan baa la helayaa oo la soo saarayaa petrolka la soo saarayaa gaas baa kasoo bixi doona hadii la ilaado gaaskaas oo gaaska oo xogaa nadiif ah ayaa hadii la ilaado
la isticmaali doono haddii aan naaftada xataa la isticmaalin. Laakiin ilaa muddo naaftada iyo waxa kaleba waa la isticmaali doonaa oo waddanka xataa Canada oo waddamada dee ugu horumarsan waxa weeye ilaa 40 sano socdo in laga baxayo lama filayo naafto iyo maganaysa batrool. Dad badan ayaa walwal ka qaba in lacagaha loogu deeqo Soomaaliya aan si wanaagsan loo isticmaalin isla markaana sidii loo baahnaa loogu adeegin bulshada loogu talagalay. Ma jirtaa hannaan lagu korjoogteynayo ama lagula xisaabtamayo hay-adaha dowliga ah ee mas-uulka ka ah arrintan ama la soo marsiinaya lacagahan bangiga adduunka? Haa, Cabdulaahiow, dhinaca la xisaabtanka wax badan baan xoogaa halkaa maadaamaan hay-adda bangiga dhexe hay-addiisa sare ku jiro. Lacaguhu meesha marayaan inta badan waa ognahay. Waxaan ku xaqiijin karaa sanadihii ugu dambeeyey in runtii aad iyo aad lacagta waddanka soo gasha loo xafido shilin walba loogyahay oo xataa ma garanaysaa de wax walba meeshu ku baxa loogyahay. Hay-adahan waxayna siinayaana doolar lagu siin maayo haddaanad marka hore lagula xisaabtamin oo waxay leeyihiin kuwo badan oo u qaabilsanuun inay lacagta daba socdaan oo lacagahan laynaga cafiyeeyey ee deyntee la 3 sano soo socda ah wuxuu dhanba waa tijaabo oo 150 milyan iyo kuwo ka horreeyeyba sidaan u isticmaalayno ayaa intaa tijaabo laynadaba socdaa. Ilaa hadda way ku faraxsan yihiin oo barnaamijkoogan markaan iminka akhriyeeyey maalin dhowaan akhriyeeyey waxay ku bilaabeen dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay maamul maaliyadeed oo laysku hallayn karo ayay leedahayba ku bilaabeen. Marka dhinaca baqdin ka jirtaa ma jirto ee lacag ma helayna weeyaan hadda su'aashu. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Xuseen Warsame oo baraka jaamacadda Calgary ee waddanka Canada isla markaana ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka iyo maamulka sare ee bangiga dhexe ee Soomaaliya.